ayaan doodan idaacad dhigaysanay ayaan waxaan arkay nin ka hadlaya horumarkii iyo guulihii ay gaartay dawladda federaalka isagoo wuxuu dhahayaa dhaqaalihii baa kobcay abnigii baa kobcay tacliintii baa kobcday siyaasaddii arrimaha dibadda kobcday waxaasoo miiran isaga uu shubaya marka waa run oo qof kastoo binowaadani kolley wax waa qabtaa dhaliilna waa leeya laakiin ka badbadinta noocaas ah dhaqaale inuusan kobcin dee waxaadba ku garanaysaan waddanka dhaqaalihiisu hadda meeshu marayo middeeda kaleeto wuxuu yidhi miisaaniyaddii dowladdu nus bilyan bay maraysaa $500 million oo dollar ee dowladdu anu miisaaniyadba male baan oran karaa sababtu waxay tahay dowladda miisaaniyadeedu waa xamar dekedda xamar iyo airboardka oo hay-ad turkiya maamusho 40% siiso 60% kalena iyadu jeebka gashato miisaaniyad waxaa la yiraahdaa from A to Z dalka meesha ugu dambeysa iyo meesha ugu sokeysa miisaaniyad la qiyaasay oo ka wada shaqeysa dabadeedna dadka dib loogu celiyo dabadeedna hadhowdi xisaab celin la celiyo aan ku hormaro xagga abniga abniga waxa weeye waynu ujeednaa deegaamo la xoreeyey ma jiraan qaraxyadii sidii bay u socdaan dalkii sidii buu u kala xiran yahay iskaba dhaafe maalintii dowladdaani timi balcad iyo meesha la yiraahdo jawhar iyo xamar baa loo kala soconay afgooye iyo xamar iyo markaa loo kala soconay iminka looma kala socdo qaraxyadiina dee meeshay marayaan iyo maalin walba iyo sida xaaladu tahay waynu ka warhaynaa ilow annagu kowkab kale kuma noolin maras iyo jubiter iyo kuma noolin soomaaliya aanu ku noolahay marka wixii waddanka ka jiraba waanu ognahay xagga dhaqaalahana waa kaa xagga siyaasadda uu leeyahay way kobcday siyaasadda anu waxaan baaminsanay siiro inaynu ka qaadanay sababtoo waxba tusaaleyn oo ka filan xilligii khaliijul carab khilaaf ku dhex maray waxay yidhaahdeen dhexdhexaad baanu nahay waxa ceeb ah dhexdhexaad goor maad noqon kartaa dhexdhexaad waxaad noqon kartaa markii laba dowladood oo aad mid walba xiriir la leedahay oo danaha iyo maslaxadda aa ku qabtaa ay tahay labada mid walba 50% ay kuu siman yihiin ayaad dhexdhexaad qaadan kartaa laakiin 99.1 dhexdhexaad laguma noqon karo weliba waxaan aaminsanahay shacabka soomaaliyeed khatar baa la geliyey halis bay galeen dowladihii khaliijka ayaa mas-uuliyad sameeyey waayo innagu xoolo nool baynu dhoofsanaa carabtaynu geysanaa kuwaasaynu wax ku soo bedelanaa waad aragteen shirkadaheenna nuuc kastay yihiin hadday isgaarsiin yihiin hadday xawilaad yihiin hadday ganacsi yihiin kulli imaaraadka carabta dubay bay wada xafiisyo ku leeyihiin haddii subax layna ka xiri lahaa oo la oran lahaa 7 casho dalka kaga guura dowladduna inooma soo samayn meel kale aynu ku bedelano xoolaheenna iyo ganacsigeenna iyo waxa inooma samayn waad ogeydeen waddanka la yiraahdo Kanada iyo Sacuudiga waxoogay dhex maray wax aan macno lahayn oo iyaga dhexdooda ah dowladdu waa soo boodo waxay tiri Sacuudiga aanu la safanahay Kanada waa khaldan tahay Kanada 300,000 oo Soomaaliye baa joogta oo ka shaqaysata oo ay deegaan siiyeen iskaba dhaafe koonsuladii baarlamaankii iyo heer wasiirobay baa Soomaalidu siiyeen Sacuudiga bayatooni kuma aynaan lahayn middeeda kale to jaamacatul carab baaba ka aamustay maxaa adiga dhexdaas u geliyay adigoo dowladnimadaasba goongoon tahay oo ayan macno buuran lahayn waad aragtay siyaasadeena arrimaha dibaddu dee asiyaasa fawarka iyo abiy axmed bayba ag taagan tahay oo haddeer iyaguna bastooda waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka daran iminka dowladdii way dhacday oo kalsoonidii baarlamaanka kala noqday waxayna meel marinayaan shuruuc masiiriya oo sharciyay iska meel marinayaan ummadda soomaaliyeedna way ku daawanaysaa in sharcigii ummadda lagu tunto oo lagu joogjoogsado hoqolo gacanteeda ku qaadato waayo aragnimaynu u soo lahayn in dastuurkeeni 69-kii la tuuray oo warqad jeebka lagala soo baxay oo 21 sano leeyahay ku xukumayay meesha ina geysay waad aragteen
وحويان دتك الصومالي دي وحين كلف هم سنين دولتني ماذا هي ما تحتني ماذا ينكلعون مر الله مر كيني لا دورته أي أنك أصدق كقاضنا يا إسقى صعب كلوتهم يا إسقى لو مش حرض يا قرني ماذا يدلني ماذا يدولني ماذا لما فهم سنة وحوي إمك وقتي ودمار دورشنا إن ما موقته هذا حمر بالة نسية أنت صعشو وحباك ما صوبحين وحنا كمان موقدان وحن مغلية ضد الصومالية وحليين هل ليس تناسل هل ليس يا تناسل خرط عدابة تناسل لقد دونية وحد تناسل لقد دونية عدي هوش الضيع ضي إيه اللي ربي صنوين كي هرئين يوحى صوقة بطو إيه ما أنت هول في عن ميل مريس لا مقرنا يس أي دور شدة قبطو وفق يعطك أيام ما أنت تناسل لقد دونية إنا غيرتو إنا فشلان تيدت كنا تلاذ كوسة وريجسو تدك ويقان سدى يصدورتان مر هذي قف يعود لواي سدى يصدورت الصوماليزو خرابي وصومرتي دي بعد الكون نقطة أفر سنة إن دور شدة وشيء جيه وليه قف يعود قف يعودتك عوان معها قف يعود وحيكسو بلا وتدتك أبن جيس الله الصحوح دتك الله تركابه registration لسما يدتك عود بحية يا شها waxa soo dhanbay u baahan tahay maanta ninka ku doodaya waad ogeydo dhusam reeb tiri wuxuu la yimi wax macmiil ah oo xisbiye ku jiraan oo deegaama lagu sheegay oo hadana doorashada dadban lagu sheegay laba sano dambe lagama bixi karo calaamadaha soo dhanbay waxay muujinayaan cimri dheeraysa iyo in waqtiga lagu darsado wax kale oo meesha ka muuqda ma jiraan waayo hadii la gaari waayay doorashadii qof iyo codka ahayd waxa weeye doorashada dadban taso jirbanu soo marayeen cidki hore ha lagu noqdo si looga gudbo marxaladda meesha taal way fududahay laakiin odaga ayaa wuxuu doonaya waqti dheeraysi sida lagu ma helo waqtiga waxa loo dheereeya cid wax qabatay ayaa lagu abaal mariyaa waxna ka dhiman yihiin baa loo oran kara alaali alaali cid tani waxaanay soo qabatay qolada tani inta tan hadii inta lagu daro way ku dari karaan khilaafka een u dhaxay Puntland iyo Jubaland iyo madaxweynaha dawlad kale horta hadda ma jirto hukoomada meesha waa ka maqan tahay dawladnimadii iyo hukoomadii iyo raisul wasaaraha madaxweynahii iminka madaxweynaha isku haysta wixii hore oo cun qabateynta ahaa iyo dhaqaalihiyadu bixinayeen iyo beesha caalamku bixinaysay oo maamulada laga cun qabateeyay ka soo gudub hagaardamooyinkii ka soo gudub waxa soo dhan ka imow iminka waxay taagan tahay war doorashadii hal la qabto qolo warwareegay Soomaalin ba sidatan maalin ba xagee ka dustay waqtigiisu haduu dhamaado cod ma yeelanayo madaxweynaha waxa taladu la gudboontahay inta uu mandate ka haysto dhowrka bilood uu haray ayuu talada qayb ka yahay laakiin hadii waqtigiisu dhaco dhinac baa la isaga riixaya Soomaaliyana u maleeyin maayo in dagaal sokayo ku noqonayso oo isbaacbaacsigi iyo wixii ka soo ilbaxday ciidda meesha joogta meesha laga kaxaynayo ayuu laga riixaya ah wax dhibaato ah ima dhacayaan saasanan uu aaminsanahay baarlamaankaasi ma jiro sidii jawaari loo ceyrshay ama meesha looga saaray wax baarlamaan oo umada matala ma jiraan waxay ahayd baarlamaanku waad garanaysaa 70 wasiir ay ahaayeen 70 kale tan wasiir ku xigeenay ahaayeen inta kale tan lacagoyin gunooyin madaxtooyada shaqaale ka tirsan bay ahaayeen wax bar ninkii yiraahda baarlamaan soo kiima dawladda la xisaabtami jiray soo kiima golayaasha wasiirada xilka ka xayuubin jiray soo gala joojin jiray Soomaaha ma aynaan aragayno waxaanu aragnay baarlamaan meesha iska hoganayo xogaa gunooyin ayaa qaarna beesha caalamka ka qaatay qaarna dawladaha ee dawladdu siiso marka waxaas baarlamaan lama yiraahdo magacaasna ma qaadan karaan hadda ka bacdina dadka waxaan uga digayaa waxaanu Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sirreedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugu la baxdo garaac xidig
سدي سدي تدوا حدق أكون كاي سلام بنك حدق لعقت أطلب حيسو حدق لمبر سيرت كبنك يا جا أفرجيس جيلي معلومات سيدا مجا عم فافاهين وقدام بين جيلي لمبر سيرت كسال كا أكون كاي سلام بنك كم عملوا سيدي بير سلام بنك عاصم مرد ما يتوينان لصوح ولن